hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 10 sariiraha dhalada ah ee la geliyo caruurta aan bilaha dhameysanin ugu deeqday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Munaasabadda hay'addu ku wareejinaysay sariiraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan isbitaalka, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdullaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in qalabkan ka kooban sariiraha dhalada ah ay keeneen isbitaalka iyaga oo ka jawaabaya codsi hore uga yimid maamulka isbitaalka, isagoo tilmaamay in qalabkan ay ka soo iibiyeen dalka dibaddiisa. Maanta waxaan ku wareejinaynaa 10 incubators ama 10 sariiraha la geliyo ah ilmaha aan ku dhalanin ayagoo oo dhammaystiran ama u baahan xanaanada gaarka ah isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. 10-kaas sariirood ama incubatoriska loo yaqaano afka qalaad waan ka keenay dal ka soo iibinay dalka dibaddiisa. Waxaan u rajaynaynaa isbitaalka inuu ay ka anfacaan baahiyo ka taagan qaybta caruurta ku dhalata ayagoo aan dhammaystirnayn. Dabcan deeqdan aan maanta ku deeqnay waxa ay aan ka jawaabaynay codsi hore nooga soo gaaray isbitaalka oo runtii ay macnaha haysay baahi ama mataqaanaa xaalad ah inay ku yar yihiin sariiraha incubatorska loo yaqaano ama caruurta aan ayagoo dhammaystirnayn dhashay la geliyo si muddo mataqaanaa loogu xanaaneeyo isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir oo ah isbitaalka keliya ugu weyn ee hooyada dhallaan ee ka jira dalka Soomaaliya, isla markaasna si bilaasha ama lacag la'aan ah ku daaweeya hooyada iyo dhallaanka dhammaan ee laga keeno dalka Soomaaliya qaybihiisa goboladiisa degmooyinkiisa kala duwan. Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir Fartuun Shariifa oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxay sheegtay in qalabka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ugu deeqday isbitaalka wax weyn uu ka tari doono baahida ay u qabeen. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, maadaama aan maanta la wareegayno qayb ka mid ah baahidii ka jirtay isbitaalka, maadaama caruurta ku dhalata isbitaalka gaar ahaan kuwa aan bilo dhammaysan ee birmaajuurka sariirihii loogu talagalay kabaasitigeeda ay naga buuxsameen. Isbitaalka wuxuu leeyahay ilaa iyo 15 sariir oo 5 ka mid ay yihiin sariiraha caadiga ah. 19 ka mid ayaa waxay ahaayeen kuwa maanta aan la wareegeyno oo kale. Sidoo kale 10-kan xabo waxay buuxin doontaa insha Allah kabaasitigii qaybta newbornka ee ahaa 30 sariir. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom oo runtii mar walba si garab istaag ah u soo istaagtaa isbitaal Banaadir garabkiisa. Dr. Eza Ubax Faarax Axmed, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka, iyo Cabdullaahi Salaad Xuseen, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa kaga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta isbitaalka. waxaan maanta mahad gaara u hayaa Hormuud Salaam Foundation oo ah hay-ad Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeysay ka shaqeynaysay sidii uga canqaban lahayd isbitaal Banaadir. Waxyaabo badan ayay ka qabatay oo halkan lagu soo koobi karin. Isbitaalka dhismihiisa qayb bay ka dayactirtay, oxygen plant u keentay waddanka kii ugu horreeya ah. Maantana waxaa halkan u joognaa inay ka gudoonno 10 incubator. Incubator waa dhalada caruurta waqtigooda dhammaysan loogu talagalay. Farxad weyn ay tahay inaan ka soo qayb galo maanta, iyadoo isbitaalkii ay saboot gareynayso Hormuud Salaam Foundation oo ah hay-ad magaalada kambaniyada maanta ugu weyn oo ah ka shaqeeya dhanka telecommunicationka iyo dhan walbo. Waxay taasina muujinaysaa inay Hormuud Salaam Foundation mar walba ay garab taagan tahay isbitaal Banaadir hooyada dhallaanka. Ma ahan markii ugu horreysay ay saboot garayso, horey waxay uga qayb qaadatay qaybo badan oo ah wax la yiraahdo haddii dhismaha naqalaheeday, haddii naqalaheeday oxygen xilligii corona. Marka taasi waxay caddeynaysaa inay mar walbaba Hormuud Salaam Foundation ay tahay. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dhowaan lagu wadaa in isbitaalka Banaadir ay geyso matoor dabdhaliya ah, kaasi oo hay'addu ay ka soo iibisay waddanka dibaddiisa.
waxaana hay'addan hore warshad dhalisa oksijiinta ah ay u geysay isbitaalka xilli dalka uu si daran kaga jiray cudurka COVID-19 iyada oo qayb ka mid ah isbitaalka dib u dayactir iyo dhismo ku sameysay. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.